بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طمان أمد الصوماليات ملك سوء الجوغان وحان الشركة الجرائد وقبطي إنان لسعود سيو مانتا إيو حاردها دلك كجيرا قودهان دلك الصوماليات ويأوغيهين دلك إن دقال أيام كجيرني شبابان دقال كل جيرنا نمان dulkeen inay dhinac goostaan rabo ayaa ayada dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa dhinac kalena dawlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dawladdii state-kii iyo hay'adihii dawladnimada in la dhiso ayaa ayada dhinac ka wadnaa dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaaga inaan u sheego dadka soomaaliyeed saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahadcelinayno xilliyada adkaa ee soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan laakiin soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo soomaaliya soo garab istaagay waqtiyaday u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixinay waa dowladda walaalaha ee turkiga turkida soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ana waa nagala dhexaysaa oo ilaa qarnigii 14-aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah waxaa kaloo nagala dhexeeya turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufeena gaarkaa turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen maalintii dadkeena majaacada ee haysay ee baahida haysay macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen madaxweynaha dalka turkiga ka tago ra-iisul wasaare ah iyo caa-iladiisii iyo golihiisii wasiirada iyo maxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisii iyo xukuumaddiisi oo dhan ayaa soomaaliya yimid iyadoo waagaa soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay gabdhaha ajnabiga ah ee soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada muqdisho inay yimaadaan markii uu muxuu ahaa president erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo faamiligiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen caruurtii soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen ay soo qaadeen oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto dhahay xaalkooda ka warsaday oo wixii ay baahida iyo dhibaatooyinka ay sheegeenna in badan oo ka mid uu ka jawaabay waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka soomaaliyeed ay siinaysay dowladda soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhahaysay dadkiina adigaa taqaanaan meesha baahida ka jirta adigaa taqaanaan waa tanaa qabta waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayay dowladda soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiibadhaa u qaybiya dadka adigaa garanaysaan sida loogu qaybiya siday u kala duruufo badan yihiin waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyay dadka ugu horreeya oo bankigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn oo yidhaahdo socda waxaysta aaminaada qaata bankigeena dhexe lacag geeyay ahayn lacag ku shuba waa dad maxaan ku idhahda markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamka o dhanna uu noo soo gurmaday ayagana noo soo gurmaday si gaara noogu soo gurmado xerya inta dalka gudihiis ka dhisay askarteena ku tababaray saraakiisheena qaaday maxaan ku ihaahday ciidankeeda inta gudaha ku tababaray haddanana wuxuu qalabeeyey qalab casri ah weliba siiyey ayadoo berigaas weliba cuno qabatay inaa saaran dalka qalab lama sii kara la dhahay saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan dalal kaloo walaala oo aanan saaxiibaa oonan inkirin way jiraan waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday dhibaatada mar kasta jirta dekadan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa waa idinla maamuleyn waa idin maamuleyn aariboorkan dhib ku qabnaa waa idin qabanayna magaaladan muqdisho wasakha nagaa si aan u nadiifina idinba waa idin nadiifinaynaa gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen markeen sidaas daraaddeed waa dalka noocaas walaalayaan maanta marka argagixisada gudaha nagula diraan waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay
بدينا مدة صدون سنة ما إلى شنين كانون كان خيرات كان ولا دعي وسخ والوشبي وحشر الدراء ودنا هو بشر الدراء بلايشر الدراء ودنا وانا مرسيني عالم كومركي وح أيجا حنوجينا يا إيه ماذا وانا قرب استاجين سيد برعد بدات كيو كله أنت سكون أو مراكيبة برد على صدري برعد بدات كي لدك على من وجوجي وح في عنا قبتين وعادي أدو في عنا قبتين لكن برعد بدات كمركي لدك على من كلون كاننا والو قرني عالم كومرون يراه حدودينا بدل لما يقان وحدودينا بدل وقوانا بان والا يقانا ويو انكا كسو ريجستر قرين مركلا هدنا اون لما وحين إن بدينا كلون كينا لدلدلنا يو لدعا يوان اوغين إن بدينا محوها يلا وسخيوا اوغين إن بدينا محوها هوب شرع الرأي بلاي اي مرارو نوا اوغين وحاسو نوح في عن ماهين لكن إدنا كالميس أو سيد أبا نوو كالميس مانا نهيل أنا قونا سيدا مركا واوند كالون كنو ونوصو عرانا يا برو نو إمانا يا إيه أريمان كارانا مالن با ميد بمالن بانجوجي دونا ما أنت حالد ويس بدشدة دا يمي دي دايو بديا نوس قادنين وابا قادنين أبو كيني أنا قا إسقبسان وراء ديتك ديريس كا ساحي بدن كيني وحان إسكوا هاي سنو حيهد كيني وحيلة دول كان بيهانا أنا قا إسكرا هيلي بيو سوماليات و سوماليا اسكرا لك وقادنين نمدهين حدودا اسكويسن ماي انتي مرتا ايه ماي انتي مرتا اسكويسن محكمة عالم كان سلتقنا محكمة دون سوكرا سارت ما انت انقي يتوبي وحنا تحتاج نوتو معها حدود اسكو ما هيسن بقول لك انو مترو قول سوماليا دي انه سو مرتبط سوماليا تمادو اي قيب مدى قادرتو واي وحان اسكويسن واوكال موي دي سنين waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Itoobiya in la dirro ma ah dal kale in lagu duulo ma ah cid kale in la maxaan ku raadaa ay la dulmiyo ma ah danaheen dalkeena inaan difaacno in lagu kaalmay dawladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaas oo asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyay na kaalmeeya baddeen sidaan u difaacno hadda maanta turki soo duushay Itoobiya ku duuleysa ma rabnaa cid kale in la dirro ma rabno Soomaali gudeeyda in dawladda ajnabi ay wax isku diraan ma rabno laakiin heshiiskan waa heshiis ka shaqeynaya dhaqaalaha baddeen kalluunkeen iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu turki nagu saaciday kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano wax kasto sharci darro ah oo baddeen ka dhacayo oo caalamka ifta gareynaya haday burcad badan tahay hubshar idaraa oo la marsiinay haday tahay drugs iyo balaayaha haday tahay argagixisa dhaxmareysa haday tahay dhamaan inay nala ilaaliyaan waay waxaan heshiiska kula galnay inaan dalka oo saddexad aan ku duulno ama aan la dirno ma aha waa rajaynayna nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Itoobiya ah inay ka ma dawladooda dadka reer Itoobiyaanka walaal soo qabna darisana laakiin dawladooda inay ka waantoodo dhulki Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraa oo aqliga uu shaqeeyo waa rajaynaynaa walaad ayna iman laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyay waa kaas waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waay heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waay protokoolo badan iyo heshiisyo badan ka sii rakibmi doono oo ka sii tafaasiili doono oo waxaan laakiin heshiiskaasi aakhirkiisu wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeya 10 sano ka bacdi iyo waqti lamida uu nagaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano inta ka horreysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcad badeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activities-ka howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye dadka Soomaaliyeed dad dowladda Turkiga waa dad aan aamini karno ku aamini karno howlaha qaarkood cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qabalahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto ma jirto cid doonno diyaar ma jirto ma jirto marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar shaqsi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyay oo diyaar noola ah dalal kale inaan heshiisyo la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskan ma xadidaayo cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto
ولا هشينينا هشيس أنا لقينا دولة سومال مقعد كل قرين ولا ريال عدنا دجال وجرني إن نقول كأن أرجع حسدا أن كدفع إنه أن كحرينه ما أنت وحن دجال كان وجرينا بدنا إن أن كحرينه قوة محاكورة ذاي أرجع حسدا أما قا شرق الدردة دل دولة الصومالي شروع ده إنه كحد جد باي شروع ده عالم كانوا كحد جد باي مسؤولية ده النصارى إن عالمي كان أنكو جدناين هدي الليرة هشيس كمان أنت بعرفان كده عو أنت هذا الصومالي حوش شريعة هشيس كاسو هشيس نقالة وهشيس دفاع صومالي تركيا وكده حياة دولة كلا يدل كلا لقونا عبينا يا عمل لقوا علادين يا عمل لقوا الدريرة يا هني بيجوا آدي آد أي أو ما سنتين والا بدنا أشيس كدل كصومالي أنا مدحونا كأقف يقدم بيسو أو دولة يمجع إذا يصفرن تيجي إذا قاعد اللي هي مجرتو أشيس كأنت أقول مهم سنو أنت أصعني عنك شيء إن لا قارين مصلحة دل كأنا كجرتي لو ما قارن سر يمجعيس معها دوكيمنت تيجي سنة أوفيشال ونقنا جازت كوكو صباحا دتك صومالي نوعي أكيدونا تركيا هراء يعني هشيس دفاع أو أرجع بحسد إلى دجالن كذا يسمها عيدا كبلوكا هراء أولى لهن أو أن محان كورا هذا أنا ونقول دقان قال هشيس كا ميت كمان تاهي بدة يدقالها بدة يدفاع بدة أو كوكوبية وما سنتين طبعا سمو سعونا يا هشيس كا دي الليرة شيسكا اي وغيره من الصومالي يو توكيا شعب الصومالي يو توكيا حبنا سيي ملي شيس او دفاع او توكيا او كو اجر ان عيدا لو ربي البدا بسا وان عيدا دولة الصومالية او ناك بدا عمو اسا شعب الصومالي دولة الصومالية ايضا كبدا صوماليا ايا الله لسيا بقالها بدا صوماليا ربنا هاي دوعي وقال عبد لكن سيدا ان وشيغي هشيس كاني كو مسالسن ان ايتوبيا لا ردري ان ايتوبيا لو دولا شقو كملا هشيس كاني مدة ايو دوديس ايو شيكديس اي سو سوتي سو سوتي وا اسكو سو آدين ساس واسى ده الله ديه كره لكن الجيس كان مدة لجسوا شقينا وقت دايره هراء يا تفاصيل شيء يحس إلى سوودي. أيه بابا. الجيس كده عيد القرآن معه واحدة كل قرية. sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu sameyn karo iyo sida u dhamaanaya kull heshiiska u dhaxad yihiin waxba laga bedeli karaa hadii duruufo kale soo baxaan waa la bedeli karaa waxba lagu dari karaa waxba laga dhimi karaa asaga dhamaan la baabii karaa intaba waa ka suurtagal aan ku celiyo markale heshiiskan Itoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhaxtaagan awgeed looma sameeynin heshiiskan muddo hore uu soo socday waqtiga isku soo aaday ma ogi heshiis sanado laga soo shaqeynayo waaye waxa soo mushkiladda Soomaaliya Itoobiya ka dhaxtaagan kuma xirna ilaaqaad la mala hadii mushkiladda Soomaaliya Itoobiya ka dhaxtaagan bari ay dhamaatan heshiiskan 10 sano waa uu soconayaa diiliira aadi aad uma sitin salaam alaykum